kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada dalkaab media. Qodobada maanta ugu dooroona waxaa ka mid ah xildhibaan xidig oo Axmed Madobe ku eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraaxii lagu dili rabay, ninkii maamulaya xabsiga jeel ogaadeynaya oo lagu qabtay gobolka Mudug, maamulada galmudug iyo Hirshabeelle oo ka soo horjeestay hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaalkaasi, Cali Gacal Casir Puntland iyo xisbiyada qaarkood waxay nagu hayaan waxaan aqbali karin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal dalkaab media, balse aan ku bilaabo magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland ayaa ka hadlay qaraaxii laga bixiyey gurigiisa agtiisa. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaraaxaasi ay meesha soo dhigeen ciidamada maamulka Jubbaland uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Islaam, isla markaana ay ahayd shirqool asaga lagu qaariji rabay. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, Ramadaan Kariim, ayuu yiri Xildhibaan Xidig, Allaah ayaa mahad iskale, waxaan fashilinay fal wuxuushnima oo ay maleegeen shakhsiyaad xukun madax ka maray. Waxaan hubaa in qaraxa lagu diyaariyey ama laga keenay guriga askariga ilaaliday ka midka ahaa loo soo waday guriga aan ka deganahay magaalada Kismaayo. Sidoo kale, baaritaan kadib waxaa muuqatay in qaraxa aan laga keenin lagana soo abaabulin meel ka baxsan magaalada Kismaayo. Cadaynta ugu xooggan ee tilmaamaysa raadka halka qaraxu ka soo jeeda ayaa muujinaysa sida dhibka yar ay u xambaarteen qaraxii aan lala socosin hay-adihii amniga Jubbaland iyo ciidamada u tababaran kala furfurida qaraxyada, taasoo laga hortagayo in hay-adaha amniga ay baaritaan ku sameeyeen. Sida shalay dhacday, way adag tahay in qarax meel lagu diyaariyey qof yimaado oo gaarigiisa iska saarto iyadoona aynan ciidamada u tababarnayn hubin in qaraxa la kala furfuray. Falka shalay dhacay ayaa muujinaya in raggii meesha ku diyaariyey ay dib u qaateen kadibna markuu fashilmay qaraxaasi. Qaraxa ayaa la xaqiijiyey inuu qaatay oo gaadhigiisa saartay sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ilaaliya madaxtooyada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo waxaa ka socda sida uu sheegay shilal la damacsan yahay in lagu weeraro musharaxiinta ugu tartamaya qabashada xilka madaxtinimada iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ee jooga magaalada Kismaayo, ayuu yiri Xildhibaan Xidig. Wararka laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Puntland uu gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheer, kaasoo la sheegay inuu ahaa madaxii xabsiga jeel ogaadeynaya ee magaalada Jigjiga, xabsigan oo dadka lagu ciqaabi jiray muddadii uu xafiiska fadhiyey madaxweynaha xabsiga ku jira ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa albaabada loo iskugu dhuftay 22 Sebtembar 2018. Sida wararka lagu helayo, Xasan Dheer wuxuu si dhumaalaysi ah maalmihii dambe ku joogay magaalada Goldoba, kaasoo markii dambe xogtiisa laga warhelay iyadoona xalay ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Dad arintan ka warhaya ayaa ku waramaya in Puntland ay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay xuduud la leedahay ay ku wareejin doonto Xasan Ismaaciil Xasan Dheer, wuxuuna ka mid yahay dadka loo haysta tacadiyada ka dhanka ah ee ka dhacay gobolka. Sidoo kale, qorshaha wuxuu yahay in maalmaha soo socda la filayo in dib loogu celiyo magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ah meesha uu ka soo dhuuntay. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa hore u sheegay in meel kasta oo ay galaan ka soo saarayaan dadka dhibaatooyinka u geystay shacabka, wuxuuna hore deegaano ka mid ah Soomaaliland ugu soo qabtay wasiirro ka baxsanaya maamulkiisa. Maamulka galmudug ayaa jawaabka bixiyey go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee ku salaysanaa nidaamka doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Maamulka galmudug ayaa shaaciyay inaysan aqbalsanayn go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, in go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha aan laga tashan, isla markaana aysan aqbalayn. Wuxuu soo hadal qaaday hadalkii ka soo baxay xalay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir ee ahaa in doorashada madaxweynaha galmudug ay dhici doonto 4 July ee sanadkan. Wuxuuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay meesha ka saartay awooddii doorashooyinka ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada dalka, taasina ay suurtogal ahayn. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray qoraal ay sheegeen
inay ka walaacsan yihiin go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd ay warqad soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha isla markaana qusaysay maamul goboleedyada qaabka ay u galayaan doorashada. Ururka Al-Shabaab ayaa xali waara qorsheysan ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland iyo kuwa Amisom ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weerarka xooggiisa ayaa ka dhacay deegaanka Bilis Qooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in ururka Al-Shabaab weerar qorsheysan ay ku qaadeen. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee deegaanka Bilis Qooqaani ayaa sheegay in ay ka warhayeen weerarka qorsheysan ee Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Bilis Qooqaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, isla markaana iska difaaceen. Dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu geystay khasaare kala duwan, balse labada dhinac ma aysan shaacin waxyaalada ka dhalatay weerarka oo socday muddo saacada. Weerarka ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland iyo kuwa Amisom ay ku leeyihiin deegaanka Bilis Qooqaani, iyadoona muddo halkaasi lagu dagaalamayay. Gudoomiyaha deegaanka Bilis Qooqaani Muuse Macalin ayaa sheegay in dhankooda aysan wax khasaare ka soo gaarin dagaalkaas, ha yeeshee waxay arkeen meydka ruux ay dileen kadibna ay toogteen goobtii lagu dagaalamay. Weerarka xali Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Bilis Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli gobolkaasi uu abaabul dagaal ka wada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland waxaa marar badan ka dhacay weerar qorsheysan oo ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo dhowr ah oo ku yaala gobollada Jubbooyinka, waxaana weerarkii ugu xoogganaa uu ahaa weerarkii ka dhacay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha baarlamaanka galmudug oo ku sugan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa eedeyn u jeediyay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha xisbiyada kala duwan ee ka dhisan dalka. Masar Casir ayaa maamulka Puntland ku eedeeyay in fargelin gudaha ay ku hayso maamulka galmudug, isagoona sidoo kale sheegay in hoggaamiyaasha xisbiyada qaar ee dalka qayb ka yihiin fargelintaasi. Waxa uu sheegay in ay la doonayaan maamulka Puntland iyo xisbiyada mas-uuliyiinta hoggaaminaya in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan maamulka galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Walaba uusan sheegin nooca ay tahay faragelinta Puntland ay ku hayso maamulka galmudug, haddana waxaa muuqata inaysan la dhacsanayn isfahamkii ugu dambeeyey ee ay wada gaareen madaxweynayaasha Puntland iyo galmudug. Dhinaca kale, gudoomiye Casir ayaa waxa sidoo kale uu sheegay in kulan ay yeesheen xildhibaanada galmudug iyo gudoonkooda ay soo dhaweeyeen habraaca doorashada dowlad goboleedyada oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. 4 bisha July ayuu sheegay in doorashada galmudug ay ka dhacayso deegaanada maamulka galmudug, isla markaana ka hor lasoo diyaarin doono baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in gudoonka baarlamaanka galmudug iyo xildhibaanada ay dalbanayaan in ciddii aan isu soo dhaweyn madaxda galmudug aysan kala fogeyn, isagoona eedeen kulan u jeediyay maamulka Puntland iyo xisbiyada qaar. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen dalka media. Intaan warkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.